maanta wax xaggan loogu yimid hay-adda ifad iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo wada socda oo ku yimid kormeer xarunta calafka xoolaha ee laga dhisay wajaale, taasoo qayb ka mida ay maalgeliyeen hay-adda ifad oo maanta halkan la joogta mas-uuliyiinteedii ayaa maanta la kormeerayaa. Xaruntana waxay noqon doontaa xarun lagu baadho tayada calafka xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland, taasoo habkeenna xoolaha u dhaqan jirnay wax weyn ka bedeli doonta. Marka gool gaaban halkeen gaaban hadalka badan mayno, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa sare ee hay-adda ifad oo halkan magaalada Soomaali gelisay qaybta shaybaarkan aan maanta joogno kormeerka ku marino. Halkan waa xarunta waxaan ku leeyahay cilmi baarista ama risijka calafka xoolaha ama taranka xoolaha. Waxay noqon doontaa insha allah meel risij noqoto oo wixii la baaray xoolaha ama cilmiga xoolaha laga kororsanayo halka loo yimaado insha allah. Guud ahaan hay-adda horta aad baan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulkii wajaaren dhismaha intaa leeg ee bilicda iyo quruxdaa leh ay maalgelisay qaybtan laabkan calaf xoolaha. Halkan banka waxaa ku dhaqan xoole aad u fara badan, kuwaas oo u baahan kawarqaynta badqabkooga iyo daryeelkooga iyo markasta in la daraaseeyo iyo waxyaalaha calafka kala duwan ay cunayaan in markasta laga warhayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda guud ahaan maamulkan heer wasaaradeed kasoo qayb galayna aad baan usoo dhaweynaynaa kusoo dhawaada degmadii Wajaale. Hay-addana aad baan ugu mahadcelin, kastoo anukuna aan leenahay meelo badan magaalada dhismayaal kalena noo fuliyo mustaqbalka haduu la yidhaaho. Anigoo ku hadlaya hay-adda qaybtan laboratoriga fulisay ifad, ujeedada ugu muhiimsan ee qaybtan laboratoriga loo fuliyay waxa weeye sidii ugu qayb qaadan lahaa muxuu ahaa horumarinta calafka xoolaha, tayadiisa, baaritaanka iyo caafimaadka guud ee xoolaha, guud ahaan baaritaankoodaba haddii kuwa deegaanka yihiin iyo haddii ay kuwa magaalada lagu qalayo loo baahdo halkan la keeno in la hubiyo xanuunada muxuu ahaa sonosiska ee dadka iyo xoolaha kala qaadan haddii loo baahdo in lagu baadho waxyaabaha basic laboratorigaas ee muxuu ahaa shaqada loo baahan yahay oo dhan ayuu laboratorigani qaban doonaa. Intaa waxa u dheer waa markii u horreysay ee laboratori ku saabsan calafka xoolaha ama feed analysis lagu samayn doono halkan muxuu ahaa Wajaale ama magaalada Wajaale. Taasina waxay horumar u tahay oo ay wax badan ka tari doontaa xaruntan oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay ugu talagashay horumarinta iyo wax soo saarka qaybta taranka ee xoolaha. Hay-adda ifad markii ay aragtay barnaamijka noocaas waxaa kusoo dhiiriray qaybta laboratoriga baaritaanka ama analysis ku saabsan in iyaduna ay contribute karayso mustaqbalka insha allah waa la qalabayn doonaa. Intaa iyinka badanna muxuu ahaa kolba wixii barnaamijka loo baahdo wadashaqayntii horesta ay ulahayd ayinkana si wada doontaa. Mahadle in dadka isku keenkeeno innagoo maanta wada caafimaad qabna dhammaantiina waxaynu wada shaqaynaynaa ummaddeenna reer Soomaaliland, mid hay-ad jooga iyo mid xarun dowladeed jooga iyo mid jooga degmaba. Anigu intii aan hay-addan madaxa ka noqday bishii March, waxaan aad ula shaqaynayay wasaaradda xanaanada xoolaha sidii dhismahani u dhammaan lahaa. Qalabkiisii waan dalabnay oo lagu shaqaynayo, oo isaguna intaanu sanadku dhammaan ayaa la keenayaa oo la rakibayaa. Tababaradii waa bilaabmi doona hay-adda dhakhaatiirta xoolaha ee xuduudaha lahayn ee Sweden nala shaqaysa ayaa iman doonta oo tababarkii iyo u bilaabi doonta. Hadda dhismihii baanu dhammaynay, kormeer baanu nugu nimid inaanu qandaraaslihii kala wareegno. Waanaanu isku afgaranay wasaaraddii inaanu kala wareegno qandaraaslihii. Qalabka marka la dhammaystirtan ahaan dhafarkana wasaaradda dib loogu wareejin doonaa. Maanta waxaanu u nimidoonaynaa intaa kormeer kusoo sameyna waxaan hadda kusoo dhaweyn doonaa. Hawlaha wasaaradda amba shaqada aan qaranka u hayno inaan maxaan ku dhahdaa aan kormeerno shaqooyinka socda, inaan maxaan ku dhahdaa aan u kuulgalno ayuu safarka iyaga maanta u daaraa. Axmed duubiyaha hay-adda ifad inaanu maanta meeshan iskugu nimaadno oo gebagebo ku dhow qaybta dhismuhu ay dhammaatay, qaybtii laabka iyo qalabayntiisa ayaa maxaan ku dhahdaa dhiman, iyadana waa la dalbay sidaa inoo sheegay. Wuxuu markaa laabkeenu uu qaban doonaa inuu qabto laba shay: qayb ka shaqaysa amba lagu ogaado tayada calafka amba for analysis, iyo qaybta maxaan ku dhahdaa xoolahaba shaybaarkii dhiiggii iyo maxaan ku dhahdaa wixii qaadayay iyo xanuunadii lagu ogaanay. Waa xarun weyn. Markii ay wasaaraddu aragtay meeshan muhiimadda ay leedahay, ayaa xaruntan xarun cilmi baaris inay noo noqoto oo sida wasaaradda beeraha abuurin ay u tahay meel
سيرك يا عبي باريس أنا قطانا أنا عيتوب وشلون أنا قطو ماشي محن كل هذا حول الناحين تي عرف أنا مقبله أنا جو بدلي إن النظام كي هري حوله أنا رغبت شنو هي ماشي نوحن دور أنا كسو صارنا نتي إن محن كل هذا فورمولين عصب وأن حولهن محن كل هذا كل قدرنا واي ماشي محل جيه ليا الله دي بالجيه ليا أرجع بالجيه ليا ويحن حوله دقنين بقى وأنا محن كل هذا كوه بون كل يكما ودنا وجعل حرمتن waxaan hadda dhisnaa wasaaradahan siribadii wajalo qayb kamid oo caana iyo leeyahay hilibka kawaankii wajale ayaa iyada maxaa ku dhahdaa socday imika oo iyadana kormeerka shaqada ku jirta oo iyada soo yeegi doona hadii la yiraahdo waxa soo dhan waa markii aan aragnay baahiyaha wajale ay qabto meel ayaan maxaa ku dhahdaa aan qabannay waa xaruntii saddexaad ee wajale maxaa ku dhahdaa ka furono muddada labada sano iyo barka saddex sano ku dhow ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogto kuwa kalena baan rajaynaynaa maxaa ku soo soconaa meeshan bilicna way u tahay degmada xamiraadna way u tahay intaasoo dhaqaatiir intaasoo hawlwadeena ilaa 30 qof hawlwadeena ayaa ka qaybgeli doona maxaa ku dhahdaa wasaaradda qaarba maxaa ku dhahdaa wax ay ku tafasay ay maxaa ku dhahdaa takhasuskooda iyo wuxuu yahay aad baan ugu mahadcelinayaa maxaa ku dhahdaa hay'ad ay fadhi أنا لقبت لكن ينتج بيه كسان الله بضع بيدا محاكوا أنا لف لسي وحيا رب ذن والمكرر جينا ما هدي حرمته بلا بنت قيبتي كلا يدنا عارف كل جبيري ويدنا هل حسي طب بيس أي يدنا محاكوا هذا دوانا سيل جدي يو هوشي دي محاكوا هذا يدنا قلنا حرنا مكاوح نقوم نطلع ميل أدو سرده إنه هو